kaygani waa xusuus wanaagu waa iga dardaar walaal sidaad ila weynta waan weeyaan si ajiiba hadda dugsiga ii tilmaamsane doorkaan yartaa la roosan ducada waalidkeed u raxsan doorkaan yartaa la roosan ducada waalidkeed u raxsan qalbiga iyada daweysan qalbiga iyada iyada la qalbigan qalbigan daweysan adaan ku jeclahay aan ku dhahay naagta samadan iyo xaji kale hadda aniga maba dilinba marka dambe qoorta ka jibina aan ku dhahay hadayba siina laatmo see ku keentina adiga kula socoto kaliga aan ku heystaa adiga ma igu dhijinay naagta waa fudud tahay inaan kula tacaalo waa qaybta maskaxdiina ku geeyo waa yaaqe raalli ahoono mar dambe ma dhaceysa maxaa ugu celcelinay ma la hubaa dhaarabal ilaahu aan ku waayaa aamiin ma istaafurlo